السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمال ما غيا؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصفية عبد محمد قرحي ويبتي فيه ولا ليال إغرال وحان آد بايدك إغرال لقلين هياه وان صوت هاي ماركتي سببتا هو يدي ماشي عن كسو هاد الهيا حتى كسو قليا وان اختار هو يحنو سنبان زبتارك حلال سيحدي marka ilaahay waxaan maaragtay ka rajaynayaa in shaa allah ilaahay hooyada caafimaad u yeesiyo maaragtay raalin ha layga ahaado barnaamijka aan caawa ka hadlaha maanta ka hadlaya saaka waxa ciwaankiisu yahay o n f iyo ummadda soomaaliyeed uma baahna oohin yaxaas oohin yaxaas waxaa la dhahaa maaragtay coronavirus waa qof kula ooyahaya laakiin xaqiiqadu sida ay tahay ku raaxaysan haya dhibaatada adiga ku haysata waana sababta aan u dhahnay maaragtay o n f iyo ummadda soomaaliyeed uma baahna oohin yaxaas arintaasna waxaan filayaa dad fara badan inay fasiran karaan waxyaalihii maanteeto dhibaatadii ku dhacday shacabka soomaaliyeed oo ay ahayd kufsiga loo geystay sharaftoodii iyo qarannimadoodii qiimahoodii maaragtay dhiibidii cabdilkariin sheekh muuse macalin cismaan waa maaragtay nasiib darro ummadda soomaaliyeed oo dhan ku dhacday bay ahayd maaragtay walaalayaal ururka o n f waqti dheer ayuu halgan ku soo jiray uu maaragtay ku keli ahaa halgankaas ummadda soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed qaar badan oo kamidihi waa kula jiray qaarka kalena waxaa ka hortaagnaa cadowgooda oo maaragtay maaragtay wakiilada gumaysiga uu waddankeena gudihiisa ka samaystay inkasta oo ururka o n f ka dagaalamo gobol gaara oo ah gobolka si toosa gumaysigu etoobiya u gumaysato haddana ururka o n f wuxuu wakiil u yahay sharafta iyo shacabka soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan tusaale waxaan idinka soo qaadayaa mabda'a iyo hadafka o n f waad ka wada dharagsan tihiin inuu ku wajahan yahay xornimo doon maaragtay dad badan oo dad soomaaliya oo aan aada u fahamsiisnayn baa dacwo ka keena sababta ooda s loogu bedeli waayo macnaha ogaadeen iyo soomaaliya loogu bedeli waayo arintaasi in s noqoto waxay faa'iido u ahaan lahayd etoobiya oo weligeed ku doodi jidhay inay soomaalidu dhulbalaarsi rabto waxa kusoo duulahayana aysan shacabkii xornimo ayagu doonahay ahayna ay tahay dowladdii soomaaliya dhulbalaarsi rabta arinta magaca inuu ogadeen noqdaa waxay ahayd siyaasadii lagu afjaray doodii etoobiya waayo maabka etoobiya qof kastoo markaad u fiirsato gobolka soomaali galbeed aan u naqaano etoobiya maabkeeda ogadan buu ku qoran yahay sidaa darteed dhaqdhaqaaqa gobolkaas oo ogadan ku jirto etoobiya ma dhihi kadho soomaaliya iiga yimid waayo gobolkii ogadeen waa maabkeedu ka tirsan yahay qof kasta wuu fahmayaa dhulkaas dadka yimid oo u dhaqdhaqaaqahaya waxaan kaloo ummadda soomaaliyeed qaarka aan halgankan la socon fahamsiinayaa halgankan waa halgan soomaali oo dhan baa ku inteedii damiir lahayd khatarna u bareeri kadhay oo dhani waa ku midaysan tahay ma ahan halgan hal qola ah ay wado waa halgan soomaaliya oo dhan wada anigaan idinla hadlahayaa waxaan kasoo jeedaa ku dhashay aniga iyo odagayga iyo hooyadii kulligay gobolka galgaduud baan kasoo jeednaa maaragtay halgankana
waxaan ka nahay dad maaragta xubn ah, waayo halganku waa halgan Soomaaliyeed aan nala kaxigin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muhiimadda ururka ONLF faa'iidada uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Tusaale yar baan kusoo qaadayaa, waayo faa'iidada xaqada ONLF leedahay maaragtay aad bay u tiro badan tahay. Qofka Soomaaliga ah maanta markuu nin tigre ah iskama dhicin kartid dooda markuu kugu faano inuu asagu berbarashe saami ku leeyahay oo boosaaso xor u yahay oo meel kasta oo hobyo ku xisaabtama hayo. Laakiin ma qiyaasi kadhaa hadduu batroolka cobolo iyo shiilaabo, ilaah baan ka magan galle, intuu la soo baxo oo tuubo surto oo berbera iyo boosaase iyo ka dhoofsado 80 milyan oo cagacad oo ceeriinka cunta oo aan cadaysanna ay sidii daadkii kuugu soo bataaci lahaayeen, magaca Soomaalida iyo jiritaankeennu see ahaan lahaayeen. Ilaahay ka sakow, ninka batroolka iyo barwaaqadaas ka hortaagnaa ilaa 1939kii ayaa maaragtay Soomaali oo dhan matalo. Maaragta qof kasta oo Soomaaliya damiir leh waa garwaaqsan karaa. Maaragtay waxaa wax lagu faana ah ummadda Soomaaliyeed si kasta oo siyaasiga heecayga ah oo tigreegu soo tababartay uu isku dayay inuu Soomaalinimada iyo damiirka Soomaalinimada ula dagaalamo. Waxaa xaqiiqo noqotay maantay markii ummaddii Soomaaliyeed meeshii ugu dambeysay laga taabtay oo ay ahayd Muqdisho. Muqdisho waa magaalo madax, waa tusaalaha sharafta iyo qiimaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad xusuus iigu reebtay dagaalkii Axmed Gurey, nin buu ka qoray, wuxuu leeyahay Boortaqiisku waxay ku guuleysteen inay jabiyaan, buu yiri, ciidamadii Soomaalida, hase ahaatee waxay ku guuldareysteen, buu yiri, inay tagaan magaalada Muqdisho oo Soomaalidu u taqaanay, buu yiri, sacred place ama meeshooda sirta ah oo ayaga u qarsoon oo lama taabtaanka ah. Maalintii ciidamada Itoobiya ay halkaas tageen waxaad ogeytaan rikoor baa nala ka jabiya. Rikoorka qolo gaar lagama jabin, hawiye lagama jabin, daarad gaar lagama jabin, isaaq lagama jabin, ummadda Soomaaliyeed baa laga jabiya. Rikoorka in Amxaal iyo Tigray xamar tageen badweynta Hindiyana ku dubaasheen waa nabar taariikhdayada ku yaalla. Waa wax Itoobiya ilama 1400 ay kusoo taamaysay. Waa wax ay Boortaqiis waqtigu adduunka ugu xoog weynaa usoo wadatay ku guuldareysay. Waa wax ay 1977 ay usoo wadatay quwaddii Warsaw oo ugu xooga badnayd ay ku guuldareysatay. Taariikhda adduunka hal mar ayaa Warsaw iyo NATO isku taa dhibaato adduunka ka jirta isku booska istaageen. Waana dagaalka ogadeen bay ahayd oo la isku raacay inaan Soomaali loo ogolaan inay waddankaas ku guuleysato. Marka sidaas daraaddeed waa inaad dareensanaataan taariikhda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed leedahay iyo inta rikoor ay haysato. Marka waxaa kaloo xitaa idin sheegayaa walaalayaalow, dagaalkan ummadda Soomaaliyeed dhan buu ku wajahan yahay. ONLF-na Soomaali oo dhan bay matashaa, sharafta Soomaaliyeed bay matashaa. 80 milyan hadday oodan ugu soo goostaan annagoo saan u kala daadsan, xaqiiqo wayna liqahayaa. Waxa celcelinhaya waa wiilashaas yararka oo raamaha leh oo duurka ku jira. Waan ogahay in idaacado fara badan iyo warbaahin beena oo gumaysiga u adeegta ay ku sheekeeyaan ONLF inay dhammaatay. ONLF inay dhammaatay inay jirta waxaa idin kaga cadeyna maalinta aad aragtaan tuubooyinka batroolka oo la marinhayo oo la dhoofinhayo. Maalintaas warka Itoobiya rumaysta. Laakiin inta ka horeysa, ogaada baadiyaha dhulka ogaadeeya oo dhan jamhad baa haysata, xornimay ku martaa. Waxaa kaloo caddayn idiin ah tabar xumada Itoobiya iyo guusha ONLF. Itoobiya hadday Cabdikariin iyo Bishaare Wacdi iyo dadka lamidka ah ay awoodo in ay ka qabsato ugaadeenya dhexdeeda, Soomaaliya kama raacdayseen warlorada ama siyaasiga la kufsaday oo tigreegu kufsadayna uma adeegeen.
ayadaa waddanka gudihiisa ka qabsan lahayd. Taasi waxay ku cadeynaysaa in ogaadeen iyo lagu kala adkaaday. Haddaad isleedihiin may magaalo qabsadaan, magaalada Itoobiya inay jamhadda soo gashay dadka xasuuqda way rabi lahayd. Jamhadduna waa jamhad siyaasadeeda iyo caqligeeda aqoonteedu dhisan yahay, ugumana ay siinaysa jaanis ay shacabkeeda lagu xasuuqo. Marka walaalayaal, waa wax lagu faano, waa wax siyaasigaas Tigreegu kufsaday markhaati iyo quus geliyay sida shacabka Soomaaliyeed uga gubtay in magaalo madaxdii Soomaaliya, madaxtooyadii Soomaaliya Cabdikariin Sheekh Muuse laga dhiibo. Waa wax shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ka bixiyeen go'aan cad iyo dhaqdhaqaaq sharaf iyo gobonnimo leh. Waxaa kaleeto oo aan loo baahan yahay inaan wada dareensaano, Alla ma gafe waa Allah. Itoobiya wax badan oo burbur ahaynala rabtaa, maaragtay qof kastaana waa khaldamaa. Waa inaad dareensanataan Itoobiya iyo waxa ay dabacsan tahay. Itoobiya waxa ay ku taamaysaa in ay liqdo ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed iyadoo isku taalla ma liqi karno, laakiin way ood kacday, way ood kacday iyadoo isticmaalaysa system la yiraahdo sistemka federaalka ah, iyadoo isticmaalaysa oodka caasna sahal, cunidiisa waa sahal, waa la socotaa, hilibka bowdada ah isku yaala, qofna hal mar ma liqi karo. Laakiin marka la oodka cawaad aragtee sida loo cuni karo sistemkan, marka walaalayaal iyo Itoobiya iyo waxa ay raadinayso waa liqidii ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed. Tusaale yar baan siinayaa. Waagii 80-kii, haddii naloo sheegi lahaa Itoobiya in hadafkeeda iyo mabdaeedu yahay inay xamar degto, inay xamar qabsato, miyaan ku raaci lahayn inaan mataqaana nimankii mucaaradka ahaa? Laakiin markaan dagaalamayna waxaan u qabnay inay hal nina la dirirhayaan, ninkaas markuu tagana nolosheeda caadi noogu soconayso. Haddana sidii oo kale, federal systemka iyo in dowlad dhexe xoog la diido waa ulaha ay gumaysigu isticmaalahayo oo ummadda Soomaaliyeed lagu maaragtay baabi'in haya sistemka federaalka ah. Marka walaalayaalow, waxaan idinku gubaabinaynaa ONLF waxay u taagan tahay sharafta Soomaaliyeed, waxay u taagan tahay qaranimada Soomaaliyeed, waxay u taagan tahay xoreynta Soomaaliyeed. Adduunka laguma xoroobo waddan inta waddan ku duulan yahay inta aanan soo qaato. Gobolka Texas, Mareykanka waa ka xornimo duwan yahay oo gobolka xidigta gaarka alaha la dhahaa, waayo Mexico ka tirsanaa. Mareykanka oo adduunka ugu awood badnaa, Mexico intuu ku duulay Mareykanka kama soo goosana, kama soo qaadan. Jamhad baa ka dagaalantay Mexico. Jamhaddii markii ay ku dagaalantay dagaalkii way kaga guuleysatay Mexico, Mareykana waa taageeray. Markay guuleysatay madax bannaani bay qaadatay. Madax bannaani markay qaadatay baa codbixin la qaaday. Codbixintii bay Mareykan baan ku biireynaa iyo magaar baan isu taageynaa bay ahayd. Sidaasay Mareykan baan ku biireynaa bay ku timid. Sidaasoo kale, hadafka iyo halganka ogaadeenya waa shacabku ha dagaalamo, xornimaha la qaato, Itoobiya siyaasadeeda ha lasoo afjaro, kadibna shacabka ogaadeenya waa shacab Soomaalinimada intaa u dagaalamahayay. Qof Soomaaliyeho walwal ka qabi karaana ma jiro. Waxaa kaloo aan idin xasuusinhayaa, magaca ogaadeenya wuxuu ka mid noqday taariikhda lahaanshaha dhulka. Hadda carax arka hal qof oo dabaqoodi ah oo ogaadeenya dhahaya kililkay dhahayaan, waayo gumaysigii markii ay u caddaatay ogaadeenya inuu taariikhda lahaanshaha dhulka ka yahay, hadda way ka dagaalamaan, mana ay ogolaadaan. Sidaa darteed, qof kasta oo Soomaali oo damiir leh waxaa ku waajib ah inuu magaca ogaadeen hirgeliyo, buunbuuniyo, maadaama ay dhabarjabka cadowga tahay. Waxaa kaloo idin sheegayaa walaalayaal, ONF waxay gaartay guul weligeed aan la gaarin Itoobiya siyaasadeeda dhabarjab aan loo geysan. Qof kasta oo la socday jirkii February Human Rights-ka ka dhacay Geneva, oo ay isugu yimaadeen ogadan Human Rights ururkii ahaa, markii uu warbixintiisa jeedinhayay waftigii Itoobiya ee ka socday, waxay dhaheen ogadan Human Rights waxa ay sheegahayaan waa siyaasadii ONLF. Sidaa darteed, waa in shirka laga saaraa. Shirkii hadalkeedii way dhexgaleen, waa la joojiyey. Markii taga ama jooga baa lagu yiri. Sidaas darteed,
indhihiinaad ku arkaysaan waftiga Itoobiya oo warqadihiisii inta arursaday shirka ka baxaya. Macquul ma noqoteen dowlad Soomaaliyeed kama saari kadheen, waayo laba waddan bay kala ahaan lahaayeen, Soomaaliyana looma ogolaadeen arrimaha Itoobiya Itoobiya oo fadhisa inay keligeed ka hadasho. Sidaa darteed ONF oo magaca ONF wadata ay magaca Soomaali Galbeed wadatana kuma guuleysateen kayskaas, laakiin waxay ku guuleysatay waa magaca ogadeen oo ay wadato iyo ogadeen oo adduunkii oo dhan u jeeda maafka Itoobiya inuu ka tirsan yahay. Marka waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego ummadda Soomaaliyeede bishaaro. Bishaarada aan idiin sheegayo waxay tahay Itoobiya waxaa ka taagan xaalad kala guura. Itoobiya waxaa ka socda dagaal sokeeye oo aada u ballaaran. Itoobiya waxaa ka socda awooddeedii baa baaba'day. Itoobiya miisaanka adduunka kulahayd baa baaba'ay. Adduunkana isbeddel awoodeed baa ka socda. Itoobiya maantayto magacii Itoobiya la dhihi jiray qof kasta wuu ogaaday inay ahayd qaado Abasiiniya oo ahayd Tigre iyo Amxaaradu ay dadka ku cunaan oo ku liqaa. Markay dad weyn iyo qowmiyada Soomaali ka tira badan ay liqahayeenna ay la baxeen, maanta Oromo iyadoo xornimadoonahay dagaalamaysaa. Waad u jeedaan November 2015 dagaalkii bilowday iyo bannaanbixii xabadii bilaabatay baa socota. Amxaarada sidoo kale xaalkii maanta wuxuu marahayaa dhulkii Itoobiya la dhihi jiro Abasiiniya ahaa markii asalkiisii, inuu qoon kasta iyo quruun kasta ay gaarkeeda u dagaalamayso, ay maantayna jamhadda ugu xoogga badan inta ka dagaalamaysa gobolka Itoobiya leeyahay ay tahay jamhadda ONF oo reer galbeed iyo gaalo midna uusan shir u qaban karin shirka iyadoona ONF la keenin lagana tashan. Guushaasi guul ONF ma ahay, waa guul Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay. Waa shayga qofka Soomaaliga ah uu ku faani karo iyadoo Soomaaliya burbursan tahay oo adduunkii oo dhan la dirirhayo inay Itoobiya laf ka liqaweyday koox yar. Kooxdaasi waxay tusaale u tahay kartida iyo sharafta iyo hufnaanta iyo awoodda ummadda Soomaaliyeed iyo sida Soomaaliga xorta ah oo maskaxiyan xorta ah uu uga adag yahay ugana sharaf badan yahay Itoobiyaanka si kastoo adduunyu usoo dhoodhoobto. Waxaa kaloo idiin sheegayaa miisaankii adduunka Itoobiya ay ku lahayd meesha kuma jiro. Dowlad siyaasiga dumay oo maaragtay han la'aanta ah baa Itoobiya hoos fadhiyay, laakiin miisaan Itoobiya wuu ka baxay meesha. Adduunka bad iyo xeeb baa lagu tartamaa iyo deegaanka adduunka badda isku xirta. Itoobiya waddan laan lookahay noqotay oo aan keligiis xor ahaan karinin. Waxa ay adduunka miisaan inay leedahay isugu sheegaysana waa faragelinta ay Soomaaliya ku hayso oo badaha Soomaaliya inay iyadu wakiil ka tahay ay isu muujinaysay. Taasi meesha waa ka baxaysaa marka dowlad Soomaaliyeed oo nool helo. Waxa kale oo meesha ka baxaya wixii ay kula gorgortami jirtay dhihi jirtay shidaalka ogaadeen iyo gaaska iyo macdantiisa baan idinsiinhayaa. 200 oo shirkadood ka badan bay kontrakti la soo gasha oo intaba ONF cayrisa oo intaba dhulka lagu laaya oo aada markhaati ka ahayd Chinese-kii iyo Malaysian-kii maxaabiista loo qabsaday oo reer Karooska lagu wareejinayay. Itoobiya adduunyadii u caddaatay nimcada iyo khayraadka halkaa ku yaalla inaysa iyadu lahayn. Kontraktiyada ay bixisaana been kusoo ururaan. Aadna la socotaan shirkado badan ayadii inay dacwo maantayta kuhayaan oo ay kula dacweynhayaan dhul aysa kontrolin inay kontrakti ka siisay. Marka horta taas waa inaad ogaataan. Midda kaleeto walaalayaalo waa inaad ogaataan sida keliya oo Itoobiya nagu gumaysatay ma aha xoog ay naga badan tahay. Waxay nagu gumaysatay siyaasiyiinta kusoo hana qaaday iyagoo oo siyaasadda kusoo galay Itoobiya isudulaynteeda. Qaabka ay u aaminsan yihiinna waxay u qabaan mid hadduu isagoo istaagan Itoobiya igu istaag yiraahdo, midka kalaa dhahaya anaa kuu foorarsanhayay igu istaag, mid hadduu arko isagoo u foorarsan yahay ku taagantaana mid baa dhahaya anaa kuu faraysanhaya si aan isu duleeyo, kii u fariistay markay ku istaagtaana mid baa dhahaya anaa kuu dhabacanhaya. Heer la gaaro mid inuu yiraahdo anaa dhul ka galahayo isxabaalahayo igu kor istaag. Siyaasiga fikirka noocaas ah u fakarhaya baa ummadda Soomaaliyeed u gumeeyey. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa Itoobiya ma ahan awood aan la liicin karin. Itoobiya waxaa sankeeda caana ka lisay oo ONF siday rooda afjana tiri waana xaqiiqo. Itoobiya awood hadday lahaan lahayd ummadda Soomaaliyeed waa horey liqi lahayd.
waxa ay kala qoweyday waa wiilashaas yarka oo aan garab haysanin. Maanta oo aad Soomaali toostay oo diyaar u tahay inay ONF hor istaagto waa soo noolayntii ummadda Soomaaliyeed, dabadhilifka baarlamaanka ku jira oo aan han siyaasadeed lahayn, oo inta TV soo fadhiista dhahaya ONF Itoobiya in loo dhiibaa waa xor, waa nin aan han siyaasadeed lahayn, waa nin aan ka fakarayn caruurtiisa magaca uga tagahayo, waa ninka aan ka fakaraynin ilmihiisu inay berri tartan siyaasadeed soo geli doonaan. Walaalayaal, siyaasigaasi nama matalo halganka iyo sharafta aad u istaagtee maanta u istaaga. Cabdikariin taageero waxa u noqonaysa inaad mabdaciisi taageertaan. Cabdikariin taageero waxa u noqonaysa inaad dowladda Soomaaliyeed inay dunta ka ilaaliseen. Cabdikariin taageero waxa u noqonaysa in dowladda khaladkeedii la saxo ee aan la dumin. Cabdikariin taageero waxa u noqonaysa wuxuu u raadinayay inaad raadisaa. Cabdikariin taageero waxa u noqonaysa inaad xabsiga sidii looga soo deyn lahaa uga qayb qaadataan. Cabdikariin waxaa taageero u noqonaysa inaad kharashka looyarkiisa bixisaan. Cabdikariin waxaa taageero u noqonaysa inaad tustaan idinkoo qabiil ka gudbay oo walaala oo ishaysta oo maaragtay garab taagan halgankii uu u taagnaa. Tusa Soomaaliya oo xor, Soomaaliya oo aan Itoobiya maxay iga ima idhihi doontaa ka fakaraynin. Taasaa Cabdikariin taageero u noqonaysa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa guul iyo gobonimo. Waa maaragtay waa la dooganayaa la dacaroon. Waxaan idinku dhaafahayaa tixdi yarta oo uu dhaafay ogaadeenyana ha xorowda Soomaaliya, ha midowda, awood baan leenahay, waa iska dhicin karnaa. Safaaradaheedaan ku banaan baxaynaa, looyarkeeda looyar baan u qabanaynaa, mataqaanaa adduunkii oo dhan baan kusoo jeedinaynaa. Waxaanan idinkaga tegayaa tix aan maantaysto ka dhagaystay walaalkay nageeye Cali Khaliif oo ka hadlahaya Soomaalinimada, wuxuuna dhahaya 100 sano hadday gaadho oo baaqi lagu yeesho, haddii buur la saaro iyo haddii booyad lala raaco, haddii fulo barriiqdo iyo haddii geesi baqan waayo, haddii samirku baaxadago barasho iimowdo, nabarada haddii ay sii bataan baana lala waayo, balaayada hadday raagto oo laga bogsoon waayo, 100 calan hadday yeelato oo laysu bixi waayo, ummadaydu waa inay baaba'daa. Waa barkumataale been sheegi maaye, waqtiga waa la isbedelayaaye. Bushaariyo wuu imanayaa barisamaadkii, guul iyo gobonimo waa la xoroobahayaa, yaa la dooganayaan la docoroon. Taariikh baa qormayse. Ka fakara qof kastoo inaadan meesha xun ka gelinin, inaad ku xisaabtantaa. Nin la yiraahdo John Maxwell buug uu qoray la yiraahdo Long Life Chan Leadership ayaa waxaa ku jidhay, haddaad rabtid inaad hogaamiye tahay oo aad arrin go-aan ka gaaraysid, waxaad ka fakartaa maalinta lagu duugidaada sida aad jeclaan lahayd dadku waxa ay kaa sheegaan, go-aanka arrinta ay kaa qaataan. Marka walaalayaalow, waxaad ka fakartaan 50 sano kadib, 40 sano kadib, fiidiyowyaasha la duubay iyo cajaladaha la duubay iyo go-aanada aad gaaraysaan, sida aad markaad soo 20 sano kadib, 10 sano kadib, inaad ku faani doontid, inaad baraar ku noqon doontid, iyo inaad ka murugaan doonto oo aad isku dayi doonto inaad aruurisoo tirtirto. 9 nin oo wakiilada Itoobiya baarlamaanka ku jira iyo 5 iyo 6 wasiir oo tuugada ah oo baarlamaanka ku jira iyo ragga maaragtay Itoobiyan ajensiga aan dhuumanaynina, walaalayaalow, haddii Ilaahay hanuunu qoro, Ilaahay ha soo hanusho. Haddaan Alla hanuunu qorina, Ilaahay ha naga saaro, una istaaga sidii xilka looga xayuubin lahaa oo loo keeni lahaa rag kale oo matala. Maaragtay insha allahu waxaan isku dhaafaynaa guul iyo gobonimo, ogaadeen iyo waa xiroobi, xaqiiqduna waa sidaas. Ilaahay idinkiisa maartay, Soomaalina waa xiroobi, waa la dooganayaa la dacaroon. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.